أنا شان عرورة إيجوكت أبوهنو شوني منطقة دلوار انتي إتهاد غرب كيغي تاغنو واح سينيسان ما هستو واحانا هادا عسنين أسدو لقصية بادر ماركنو إني نوغسو غاران هادي كالغا جاوان وقتنين غانتاين والمكجر هاد دبو إلهي كاني قامن إسكولان سيكو كواني إلها أوكسي هادكو بارين إلها أوك أدوام غوالم أوكتي kani waa mid kamid ah aqalada ay ku cawaabaristaan qoysaska barakacyaasha ah ee ku nool waaxda afraad degmada kaxda ee duuleedka magaalada muqdisho runtii dadka magaalka ku sugan xilligan waxay ka cabanayaan qorax iyo cadceed oo aad u kulul bal ka waran qofka halkan maalin iyo habeen ku sugan oo aan u adkeysan karin cadceeda hadii uu qabow jirana aan ku cawaabari karin bisha ramadaan waxaa ka haray maalmo qura waxay wajahayaan duruufo adag iska bada in qood maalin la ay helaan waxa adag in ay helaan biyo ay ku weesaqaataan oo ay ku cibaadeystaan in ka badan 400 oo qoys ayaa ku nool kaamkan oo lagu magacaabo Caadle ku yaala duuleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya qoysaska halkan ku nool ayaa ka soo barakacay deegaanka hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose isla markaana ay ka soo hayaameen guriyihii iyo xoolihii ay dhaqan jireen maadaama ay halka ka jiraan dagaal la ahli ah oo u dhaxaya ciidamada dawladda iyo kooxda Al-Shabaab korto waray waagartay ah iyo ka soo qaanay maxaa ku soo barakacnay oo iyo nay abaar iyo nay ma aragtay ol iyo ka soo barakacnay in saar u raaxaystay tadaba aroor aw abaad aa beed manool haye ah waa weyn markii halkaas ku hool iyo dhaafi hoolahin waa dhamaadeen haye hoola ma joog dadka qaar ayaa dagaalada ku dhintay kubi ka badbaadana qaybtood wadooyinka ayay ku dhinteen halka qaarka kale ee soo gaaray Muqdisho ay duruuf iyo dandarro ku heysato shun iimanta ilmaha naga dhameey hooyo iyo mushkul mahasana barka aannaha soo way dad waa soo lugay hooyo dadna baabuura soo tuugta isku yimid makas bac mahasana mushkul mahasana bi weese ee mahasano asxanta walaal jir allah niga dhigo wax nookeen oo macaabin eh waxaa jira haween iyo caruur ku dhintay dhabaha kuwa kale ayaa ku dhintay markii ay soo gaareen duuleedka Muqdisho oo mid ka mid ah xirooyinka barakacyaasha ay ku nool yihiin gaajo iyo xaraad dartood halkan waa jikadii wax lagu karinayay qoyska gurigan degan ee cawshadaha ka sameysan runtii sidaan ayaa dhab ah oo ay deesan tahay duruuf adag ayaa halkan ka jirta xaaladuna way adag tahay qoysas u badan haween caruur iyo dadda ah ayaa ku nool xiradan barakacyaasha ah runtii sida aad ka dareemayso muuqaalka cadceedu aad bay u kulushahay dadkan halkan ay ku sugan yihiin oo ma jira ilaa iyo hadda gurmad soo gaaray mas'uul ma haysan duur ka kaar mas'uul la'aan ahay diwaan ahay mas'uulna ma haysan duur ka ilaahay hadii ku ofan duur ka galoon ha biyena bi mal biyo leya ilaakin bi isku goos goos ee way waltarooy maaha sidee ku cibaadaysataa markaa maadaama xaaladaas ay ku sugantahay ha waqtigaan isku tukudoon ibaadii lahoogay ogtaad un haddii ibaadaysataa ay hoogni ibaadaysataa in alxamdulillaah ilaahay kaani ku mahadiyaan ku shukriyaan mahad u sii leh shukran u sii leh alxamdulillaah saanga ku koyni ha ramadaan soo dhow soo dhow wal mahaysan gaantaan wal makjir haddabo ilaahay kaani qabna iskuulan si ku koyni ilaaha oo si had ku bariin ilaaha oo aad waan gool ma ogtay ila ilaaha oo hadan soo deera dowlada ay soo deera qorashada bisha barakeysan ee ramadaan ayaa cishooyin qura ka harsan dadka qaar ayaa marka la gaaro xilliyadan waxay u diyaar garoobaan qoodkii ay ku maalin dhaafi lahaayeen bisha ramadaan hase yeeshee waxaa xusid mudan in ay jiraan qoysas dan yar ah oo ku nool duuleedka Muqdisho iyo gudahaba kuwaas oo duruufo adag ku dhex wajahaya dowladda Soomaaliya iyo shacabka iyo hay'adaha gargaarka ayay ka codsadeen in gurmad degdeg ahi ay la soo gaaraan Cabdiqaadir Maxamed CBA Muqdisho ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faalada mahadsani واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها